وعلى هذا المؤمن وكسر ورميا تعالى شهداء مجال اللاسعانات halkani waa magaalo gobonimo u dirir dadka jooga hina waxay gobku yihiin soo dhaweynta saacado ka hor ayaynu soo gaarnay halkan inagoo hordhac u ahayn wafdi ka kooban dad Soomaaliyeed oo xilal haya iyo kuwa shacaba oo bulshada qaybaheeda ka kooban isla markaasna laascaanood u yimid inay u sii diyaar garoobaan soo dhaweynta nabadda ama safarka nabadda ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre guud ahaan magaalada laascaanood waxaa si toos ah iminka looga arkayaa u diyaar garowga soo dhaweynta ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sida qorshuhu yahay berri la rajaynayo inuu soo gaaro magaaladan markaan dhex marnay magaaladan waxay indhaheenu qabanayeen meel kasta oo magaalada ka mid ah iyadoo lagu xardhay calankii SSC Khaatumo ee gaarka u lahayd iyo calanka ummadda Soomaaliyeed ee xidigta shanta cadi dhexda kaga taalo halkan sanada ka hor waxaa ka dhacay dagaallo qaraar oo dadka deegaanku ay gobonnimadooda ugu meeldayeen ugu dambayn markii ay guulaysteen hadda waxaa u dhisan maamul iyaga u gaara oo kaabayaashiisa dhaqaalaha amniga iyo nolosha bulshadaba hormariya iminka firdhiye nin lagu magacaabo ayaa maamulkan hogaamiya wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya xildhibaano deegaanka u dhashay iyo xildhibaano kale oo ummadda Soomaaliyeed matala ayaa dhammaantood magaaladan laascaanood jooga wafdigu waxa uu yimid dhowr jeer oo kala duwan taasina waxa ay muujinaysaa sida uu muhiimka u yahay safarka nabadda ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku imanayo magaaladan laascaanood وعلى هذا المؤمن oo magacii iska bedelay lana baxay cali qalas